ardayda maxadka sindibaad oo maamulka ahaa samafale wariye abdimaalik muuse uldoon iyo xubno kamid ah ololaha kaalmey kuwan oo kulan isugu yimi ayaa xukuumadda Soomaaliland u diray codsi ku wajahan xadhiga abdimaalik muuse uldoon iyagoo dalbaday in cafis loo fidiyo abdimaalik uldoon waxana hadalladoodii kamid ah haastatan Si kastaba ha ahaatee weerahan ka soo yeeray xubnaha kamid ah ardayda dugsiga Sindibaad iyo ololaha kaalmey kuwan ayaa qayb ka ah codsiyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay ay bulshada reer Burco ku dalbanayeen in xukuumadda Soomaaliland ay cafis u fidiso mudane Cabdimaalik Muuse Uldoon oo muddo bil ku dhow ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.